السلام عليكم أصحاب غالية ملك استوى الدنيا ذيك الجبتان ولكن سوء وايدين لوقت وهايدين وعنا هذا يسوس الله بشو ونعكسن مداد فربضن وحفلة يا بلي سعيد إن يوتيوب كم قلنا هاي إن مشغول كو آدو فربضن مرك إن شاء الله سوء الله بشو ونعكسن برنامج كأنه ما أنت مكوك سبسني عدل إن أصحاب غالية سلوب أبدي السلام يا مركم هراء مدام بيكل بعديوني لكن دي بيسكو سوء الله بن إن شاء الله إن أنا أكتف نغنى هرتشينينا برنامج ما أنت بدارني يا فلوق إن أنا يوسف دوبنا فلوق غرفة بدن أنا بنحسب من المجال ده بورا ما أنا بسوق لنا هاي أنا بحافظ كده حني رأيي مجال ده جريه دينا يوسف دوبنا إن لا تعب عبد إن شاء الله وإن ما أنت سكو وشوف كلمة كاس حتى غالية السعود ونكسر سيدو كلو حسنين دونا إن شاء الله وحن صوبر دونا تعب عدا ومضى صوماني عمود وحن رجينينا يعني سيدو كلا سفر كينا واحد قدودين كا صاحب كان عبد الرساق عود صاحب محل لبي صدح أصحابتي ذا محل ذا صاحب أصحابتي ذا محل هاي السور دو هذا هم مقانين قلب سانة ذيك حينا يا أبي أنا دي سبب عشالنا يا أبي هذيك نوح لياقة بهينا كنت وح لو وصل وح بنت خوف فرحان أبي هذي أتبان سلام يا أصحابتي ذا يا صاحبت وحلنا يا حق ما انت ما شاء الله عن اي وابصوا عنا حي الى واحد دور تبص قلنا هي ما تكنا قوه قايل حي قبل كحضارته صح اول مره بص قبل ساعه هاي انت اللي طلع سعنوا دير قبره الدرجونه الصومالي طلعت دي صح سيده ما تكنا قبرنا واد الصومالي بانا ولا لا وحنا مديسي وا جامعه هاي ما تنا قول قول النبدا صح وحنا لي صاحبت قالي قال نسكو طافنا الله يسكل لابا انا عبد الرحمن ادي اد صاحبي سنيد ان سلام يا صاحبي عمرايا عمرايا سكايبر علينا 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 وحيالات كون يدين كان حيا إن شاء الله نصورنا شوفك محل هذا ساعة وين السلام حاطة صلوب أوفيشال كل يعني أنا يدين كيسكم عزبين لكن ما تعرجنا فلوق روح بدنا فلوق عن نقطة فين سلام أن أصحاب تقالي جاء سيدور شو جاي صاحب كيس سلوب يتيم كيسة ما أنت حاصل عنا فلوق روح بدن إن أنا سبينه وكده سبينه إن مقال هذا بورمة إن مركا أصحاب تيسرس عنا هذا كسي بحينا مجال هذا بورما أو شا وحنقول جهنم شام عضة ده شام عضة يسمى مجال أساس وقف فوقين لكن هذا شن كيلومتر ملاع دنك كونفوك هكتو إن ما شاء الله هذا حمرنا بريتشي شام عضة عمود وحنمرنا بريتشي شام عضة عمود
ma sha Allah zuna dufra badan ba jooga to waxaan dhaafnay bridge jaamacada aan dhaafnay marayna jaamacada amuud hada loogadi jaamacada oo idin muuqataa filaya intii nin dhaha qabta inta qabina ugu dhaweeyna inta dhaha qabta oo duway hal marayna imi ka jaamacada insha Allah marka lamaanayaal ba maray qurqurux badan aad baa idin salaamina lamaanayaasha dhalinyartii soo degaysa Cabdinaasir maxaa leedahay hadalka ku bilaabay safarka waraa soo gashay ma sha Allah saaxib gudoomiye suluub safarka waran safarkaygi wali waa waxaan ku gashay ni wax saalba ku diinaya waxa lagu xataa marun ba horta daday xiyaas safartid ma tag oo ma tagtaa leeyin safarka waran laakiin safarka wallahi maanta waa bash soo maaha safarka waran xilliban si waan gaariga san wadana hadda horanina waxa wataa bajaj V8 baan ka soo degnay si toos ah ayuu galeena waxaan doonaynaa jaamacada inay si toos ah ayuu idin barno qaybta ugu horeysa ardayda jaamacada qaybteeda civil engineering civil laftigiisu waa department badan buu si kala baxbaxa oo uu qayb badan buu kala leeyahay laakiin qaybtan qaybta civilka la socodun hadda waxaan gudaha u soo galay jaamacada Cabdi Saar la wada socotaanba qaybtan waa ismihii taariikhiga ahaa Mustafa oo lagu bilaabay jaamacada aan boarding qaybta boarding ka jirtay jaamacadu sideeda marka loo eego wax lagu dareema ahna kulay waxay u dhisantahay horta qaab qadiimi iyo oo de dawladda dhexe ee Soomaaliya siyaad bar insha Allah waa dhismi laakiin si aad qurux badan baa loo habeeyay qaybtana waxa ku dhigtaa education ku dhigtaa Mustafa qaybtana waa qaybta koowaad ee first year sanadka koowaad oo freshman wax loo yaqaan baa ardayda ku qaata oo qaybta broadcast dhan waa freshman ka weyn sax marka freshman ka qaybta kamarada ugu qabo cameraman isla qaybta sii jeeda lafta hadda isla waxaan maray laamiga jaamacadda laamiga uu cusub yahay warada Mustafa waa laamiga uu cusub yahay jaamacadda insha Allah anoo 4 sano soo dhigay 4 sano wadnay oo markhti aan jaamacadda leedii wax meelaha qaar jaamacaddu ma ilaheen laakiin masha Allah waxa weeyaan wax fariya waa jaamacadaha Soomaaliya marka la yiraahdo jaamacadda ugu dhismaha qurxad badan ismi maxaa qurxiyay waxa weeyaan qurxiyay green ka dhinaca kale jaamacadda si fiican baa iman ka tahay Mustafa loo sameeyay ha adoo habiyey magaraanta marka anagu sanadkii ugu dambeeyay baan ku jirnaa semester ku dambeeyay baan ku jirnaa waxaanu baranaa qaybta dhaqaalaha iyo siyaasadda marka insha Allah waxaan idin soo tusinayaa galaasiyada aan ku dhigano iyo qaybteeda qaybtan hadda aan galayno waa masaajidkii waxaan sii galeynaa qaybta anagu aan jaamacadda ka dhigano waa tan hordhaceedii boboolkii kulliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda isku xidhaysay de adduunka dhan soo dhawaada soo galay qaybta dhaqaalaha iyo siyaasadda sidaan horey idinku sheegnay waxaan soo sinay boardkii kulliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ismayaashan inta idin muuqda waxaa ku dhigtay galaasyada aan ku dhigana wey qaybtan waxaa ku yaala galaasyada far badan baa ku yaala marka wadadan si toosa loo raaco meelaha afar galaashan galaas baa ku yaala oo ay ku dhigtaan kulliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ardaydeedu marka insha Allah la socdo waxaan soo galay xafiiskii kulliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda jaamacadda Cabdi ee jaamacadda Cabdi anagu waxaanu dhiganaa aniga Cabdalle Ali Cabdalle waxaan dhiganaa kulliyaddan xafiiskaygana waa kan waana kulliyadda ugu facaweyn jaamacadda Cabdi dad taariikh noqoto caadiyan ayaa dad noqoto taariikh jaamacadda hoggaamiyeyaasha dalku waxay kasoo baxaan kulliyadda referaal dalku waxay kasoo baxaan kulliyadda kasoo baxaan waan dhiganaa waxaan aaminsanahay inay warshad soo saartay dadka maanta adduunka hormuudka waa qaybtana chief of register of office way waa qaybtii registration ka way halkan waxa ku yaala xafiiskii kulliyadda businesska business and public administration waa qaybtii maamulka maareynta waa businesskii yaala branch ka mid ah businesska oo human resource management la yiraahdo
waxaan xafiiska tabacad waliba waxa leedahay astaan gaar ah ama logo iyada u gaar ah marka jaacada amuud logo khaas ah waa logo daas mar walba aad baadid ama aad taadisid amuud la logo aan baa ku soo baxaysa waa logo kaliya jaacada lagu garto marka ilaa hadda waxaan ku wada jirnaa in barashada jaacada aad aad ka qurux badan jaacada waan ka sii baxaynaa waqtigii baa dhacay dhammaan dadkaasi socda waxay ku dalxiisayeen jaacada ku dalxiisayeen deegaankeeda quruxda badan waana nala socoteen sidaan jaamacadda idin kala barnay sidoo kalena waxa igu heliyay vlog gabadhina soo gaadhay nastaxada Saciid yeer weyne waxay laba iyo saddex dhihi doontaa asxaabta Sulfan asxaabta Sulfanis aad baa salaamayaa waa salaamintihiin sidaad vlog bilow ilaa dhammaad aad ila socoteen kolay gabagaban idin ka soo gaadhay laakiin khayr baa idin rajaynayaa jaamacaddina waad kala barateen baan u malaynayaa qofkii yacnii aan jaamacadda weli arag ee yimaaday sidaasuu ku yaqaanaa qayb walba kuliyadaha xafiisyada dhammaantiroodba taqaanaa ma filaya ka khayr baa idin rajaynayaa guntiya gabagabadii vlogii maanta aanu ku nimi jaamacadda Camuud halkaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa muuqaaladu waxay inoo noqon doonaa imtixaan inoo noqon doona hadda laga bilaabo maadaama aan muddo fara badan aan youtube-ka ka maqnaa arrimo mashquul oo jaamacaddii sanadkii ugu dambeeyay buuggii waxaas la qorayay marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay inta muuqaalka daawatay ee inta daawan doontaba insha allah fadlan youtube-ka waxaad ku taageertaa subscribe ku taageer videoga haddii uu ku cajibeyna fadlan like saar hal subscribe-ka aad ku taageertina waxay isaga u tahay dhiirigelin iyo tahay adigana oo kumaha marka waxaan leeyahay guuleysta sidoo kale dee kaamiradan iyo muuqaalkan aad ka quruxda badan aad daawanaysa maanta dhe waxaad duubay Cabdinaasir shubkaad duubay saaxiibkay isna laba iyo saddex wuxuu oran doonaa asxaabteeda muuqaalka aad ka quruxda badan ee maanta dhan jaamacadda aynu ka duubaynay waxaa inoo duubayay Cabdinaasir shubka saaxiibkeena oo shubka ku magac dheer saaxiib shubka adigoo maanta dhan kaamirada noo hayay saaxiib maxaad leedahay asxaabta laba iyo saddex horta asxaabta Sulub official si qurux badan baan idin salaamayaa maasha allah xoogaa la kala maqnaa hadda waa folo qurux badan maasha allah jaamacadda waa aragtay si qurux badan tahay folog soo qurux badnaa marka asxaabay wuxuu mudan yahay inaan la sii kulay jaamacaddana waa qofkii ka maqnaayo si caadi u barata hadda waa aragtaa meel kasta anaga ku tutusna ma fahanta marka fasfarlan subscribe-ta laagta sheerto inta ba commentiga weliba xad irfaalada yaa maasha allah baa aragtay soqoro naga badan tahay soo caada dinta raacnimadiya saaxiibood maasan tahay muuqaalka aad ka qurux badanna runtii waanu kaaga mahadcelinaynaa asxaabta Sulub family waxaan leenahay guuleysta